xilmadahani waxay ka mid ahaayeen weeraha taageerayaasha wadani ee degmada cadafeesaaka ku daafureen dabaal degooda iyo cududa ee waayaan xisbiga isbadaldoonka mucaaradka ee wadani waxaa taa u wehelisay islamarkaasina u labeynaysay taageerayaasha oo lulaayay islamarkaasina ku labisnaa calanka muuqa dheer ee xisbiga wadani iyagoo socod lagu kusoo maray wadooyinka waaweyn ee degmadaasi markhaati kacna dabaal degoodan uga dhigaayay siday quluubtooda iyo qalbiyadooda ugu hibeeyeen xisbiga wadani maalinta lagu kala calaf qaadi doono doorashada madaxtooyada somalilandna codkooda sibilaaha garashaha u siinayaan islamarkaasina ay garab taagan yihiin xisbiga wadani intaasi kadib waxay isugu soo biyeeshubteen khariidda weyn ee degmadaasi waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee degmada ceelafweyn xubno ka mid a ku jira kaambeyga wadani ee isla degmadaasi mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga wadani iyo weliba cuqaal iyo madax dhaqameed kale isbedelka barta inay noo haysaa biyo macaan biyo macaan maryihin tanka u ceelafeyn uma hayno oo marina waaday farta inay noo haysa maanta isbedel baynu u baahan nahay waxaan u baahannahay horumar baynu u baahan nahay waynu soo aragnay ciddii inoo haysay xukuumadda waynu soo aragnay waxaynu ka sidnaa hadda quus baynu ka sidnaa sheega waa madaxda kuumiya waan hore ugu sheegay fariin adaga inay ka waantoobaan musharaxa madaxweyne eelaha usoo jeedinayaan ay leeyihiin xamar buu idinku wadaa waa khalad xamar cid idinkuma wado cabdiraxmaan ilmo haddaa u idinaysaan fartiina siiya codbaynu ku arsanaynaa sabarka siibayna khaldan ee la khalday ee maskaxda naga xaday ee kuwii wax naguna odhan jiray wax ku leeyihiinow ka soo halkanay taallaa dantu halkay taallaa xusnul mucaarada xusbi mucaaradkaay ma ay tabo laakiin waxbuu joofiyaa xukuumadda maanta hadday iyadu seen doonto waxa wasiihadii waa kuwaafada maynu joog kala carayayo yaacaya way naftay u dhaqeen baala wadani waxaan idinka xusanayaa nabadgelyada inaynu gacan bira ku qabanno anama reer kulmiya waxbay ku washaan dargaal ay ku washeen kaar baa laysanayaa cidda kaarka isanaysa waa reer kulmiya weeye annaga hubna waxaa loo badana maalinta saddex iyo tobanka bisha codkeennu waa wadani galbeed kulmiyo waa laga tashaday warkaasi baynu soo gaaray wuxuu markuu sii dumayo dee wuu raftaa rafadkiisana iska ilaaliya ase wuxuu yidhi jeeru naga digo dumaaqiyo daqar doodigaan xumo wixii nagu deega aan dib ragahay duuti naga bu aleenahay madaxnimaynu doonaynaa madaxweynaynu wadnaa shiidka dhagaxa yar cayida iyo hatigaada intaba ilaa uu inaga digo aynu cabdiraxmaan kursiga ka horsanno duuti naga iyo baran uu kulmiya uu tegay maxay ahayto meesha loola jiray boorame halku dhagaalihii lagu ka soo baxay waa weydeeno wuxuu ahaa muuse ayaabay cabdiraxmaan ciro waa nin diblomaati koor bis ah oo adduunyada laga aqoonsan yahay wadani afeexay war aragtaane calankaadina soo bixiyo wakta subaxmoodu islaamkoo dhan baa caashiq iyo wiyaa kale gunti iyo gabagabadii waxaa madashaasi soo afbeeray xogayaha macdanta iyo tamarta xisbiga wadani madaxdii shanaanka joogtay ee reer kulmiye waa sheegeen inay wax qabanayaan hadday qabanayaan socono idinkuma qabteen waxaan leeyihi hadday madaxa reer ceelafweyn haddaan nahay madaxda wadani iyo kuwa kulmiyaba berri way iska tegaynaa idinka isku hanaya labada walaalaba isku hanaya waxaani waa doorasho waa tartan waa cudna qaadanayo cibaadi ma jirto qolada kulmiye waxaan leenahay iyo qolada wadaniba cumada isku reer ceelafweyna labada walaalaay way kala leexan karaan wax dhibaato ay kuma jiraan nabaddiina la xumaynin nabadda aa lagu soo dayasheen wadudadiin shimbir wararka bisha t v degmada ceelafweyn